waa kulan isbarasho oo golaha wasiirada xukuumadda maamulka Hirshabeelle loo qabtay. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka, iyo labadiisa ku xigeen xubnaha golaha wasiirada, la taliyaal sarsare, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaabi Xuseen, ayaa daah furay shirka bambaxa golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo ay ujeedadiisu ahayd isbarashada golaha. Waa la xisaabtama hadii ilaahay raalli ka noqdo, waana shaqaynaynaa insha allah hadii ilaahay raalli ka noqdo. Annaga waxaa naga go'an, xukuumadda waxaa ka go'an, oo go'aan dhaba naga ah Hirshabeelle inaan horu dhaqaajino hadii ilaahay raalli ka noqdo. Waan hubaa daday dhibi doontaa, isla xisaabtanka dadku ma jeclo, culays badanaa imaanayo. Annagana wax badanaa la yidhi, adigu waa nabadoon inuu wax isu jiido u jecel yahay, inuu waxyeeliyo aad maaragtay u jecel yahay, sida haddaba madaxweynuhu kuxigeenku dhahay. Intaa wax isu xeeli karna waa isu xeelinay, sababo badan oon isugu xeelaynaana jiro, daruufo badan oon xeelinaynaa jireen. Wixii hadda ka dambeeyo insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo, qof walba say wax u qabato aan ku qiimeyn doonaa, kuna qadiri doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Anaa laydan lahay inayna dhicinaan rabnaa, anaa si gooniya lay riixa inayna dhicin. Qof waliba waxaan ku qiimeyn doonaa waxqabadkeeda iyo dadaalkeeda ayaan ku qiimeyn doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan si gaar ah golaha wasiirada ugula dardaarmo hal la badiyo joogteynta deegaanada Hirshabeelle. Fulcantiis ma moogo, waxaa la yidhaa inta badan waxaa la jiraa xamar, wixii hadda ka dambeeya waa dhammaatay. Qof waliba waxaa la rabaa inay joogto deegaankii ay mas-uuliyadda ka haysay oo kitaabkaas Ilaahay ugu dhaaratay. Qof la soo qasba ma jirto. Qof weliba raalli ahaashagteeda ay ku timiday, iidaad timiday oo tiri ummadaydan u shaqaynayaa. Waxaa laga rabaa marka kitaabkii iyo mas-uuliyadda aan qaadnay inaan ka run sheegno waa in lagu nagaadaa deegaanada, oo aan maaragtayaa hawshii aan haynay horu wado haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mas-uuliyaddu waxay ku qorxan tahay amba qof weliba ay sharaf ku leedahay goobta ay joogtay, laakiin goob aan ahayn qiimiga ay ku leedahay deegaankeedii kuma leh. Waxaa noo ballama inaan barino deegaankeena inaan joogno, mas-uuliyaddaas inaan ka run sheegno, in wax la qabto. Intaas ayaa noo ballama haddii kanu ay yeesheen golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabeelle ee uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Cali Guudlaabi Xuseen ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan golaha wasiirada Hirshabeelle. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.